جبليسكه جمهوريه سومالان او كوغو سودوينيا حفله قلت شبيتا كورسده كوبات الليل سراكيل عيد كبليسكه مدحوينه سومالان مدن موسى بيشي عبد يا مانتا وحو توبرو سوخليله وبقول يستن سركال وكاكلا ترسن عيد بدا بوليسكا لانتا سوده كيلالاد خيبها كواسو دميسه توبر كليلي سركالمو مناسبه توبر كاني او لوغو قبتي دوغسيكا توبرده عيدن كا ماندرا ايا وخ مدحوينه سومالان كلا قيب غلي حبنا كبيده غولها وسيرده خليبانو تليا شكل دوان عيدمدا قرنكا معلمين تدوغسيكا يسراكي شكل دوان مانتا يغو قلي جبينيي او غورن بو حمد شاسيكا لإسرائيل سرسري أو كترسن معلمين تدوسيكا مانديرا إيا مدح لبوليس كأوقا بلسردين عطو بركا وحان إدهدين أو أهل إسرائيل كواسو إسكوتري إيدك بوليسكا إيدك بادا إيدك بغريشكا لما إسرائيل شاسي وحي قاتين دروستي لو طلق علي أي سيفي عالو قاتين وحانا حالكا وحاكا ديك يمدر مدعوين إسرائيل بوليسكا بغريشكا إيدك بادا مدر مدعوين qorshaha lagu talagalay saraakiishan inay kaga baxaan kulida waxa ay muddo 6 bilood ah hase yeeshee 2 bilood baa lagu daray waxa ay ku dhameysteen tababarka 4tan iyo 1 leeli sarkaal ciidanka socdaalka 7 iyo 10 leeli sarkaal jaamacin 8tan 9 iyo 8 jaamacin madana madaxweyne waxay muddadii ay ku jireen ay barteen ciidanka biliiska jaamacii waxa weey kuntu 96 ciidanka socdaalka waa laba jaamacii muddadii 8 bilood ah ee ay ku jireen koorsada waxay barteen duruusta horteena ku dhagan oo ugu horeeyo sharciyada tarbiyada islaamka xeerka tarbiyada islaamka dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale waxa iyaguna madashaasi ka hadlay taliyaha ciidamada booliska sirreeya gaasin maxamed aadan saqadi daba galay taliyaha ciidamada militariga sirreeya gaasin ismaaciil tali ilaalada xeebaha sirreeya guuto maxamed xuseen xiirane iyo laanta socdaalka sirreeya guuto maxamed cusmaan caalim daba waxaana dhamaantood basi isku mid ay u soo dhaweeyeen dhalinyaradani iyagu maanta dhameystay toobarkaasi weesiinayna cadawgeenana aan u sheegayna inay ciidanka boolis quraan ahayn iyo ciidan bado quraan inay u tababarayeen cid kasta oo wax isku dayda oo cadawgeena ah inay intay indhaha ka galaan madaxa goyn doonaan waxaan kula dardaarmayaa oo maanta oo i hadhay dhalinyaradan waxa ka dalacaysan markuu madaxweynuhu ku dhawaaqo sarkaal xigeen iyo arday waxa noqonaysan niman xidiga la siiyo waxa noqonaysan sarkaal waxa noqonaysan hoggaamiye sarkaal hadaad muqasho xidigla ilaa general waa hoggaamiye waa sarkaal marka siyaasada laga reebo ciidanku hadii general ilaa xidigla waa sarkaal mas'uuliyad weyn baa idii fuulaysa waxaan idii kula dardaarmayaa in cadaalad ogaataan ilaahay waxaan idiiga rajaynaynaa kuwii qaranku ku reeyo ummadda reer Soomaaliyeedna ku reeyso ee sharaf iyo milga u soo jeeday inaad noqotaan waxaan u mahadnaqayaa taliyaha ciidanka booliska ee igu casuumay inaan halka ka hadlana isna waan u mahadnaqayaa taan meel walba waxaan hambalyeynayaa saraakiisha kala duwan ee halkan loogu xidhayo leyli sarkaalkii maanta darajada loo tolayo aad iyo aad baan idiin hambalyeynaynaa waxaanan ku faraxsannahay talagalka weyn ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya hoggaaminayo inay wax badan sidaas tiim gobolada u qaybiyo oo baarista tababaro badan marka la siiyo baara waayo kiiska baddu waa ka duwan kiisas kale marka uu dhaco wuu lumaa hadduu lumaa lama helo waa waxaan hortaagay mar walba insha Allah waa la bilaabay kulliyadana loo bilowday annaguna waa la kaashan doonaa xeerkuna wuxuu la siinayaa inaanu dembiilaha maxkamad geyn karo dacweyn karo xabsiga ugu hayn karay dhinaca kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland maxamed kaayn axmed waxaana uu yidhi gaba maarmaana difaaciinnan dhowrka boqol ee qof ah ee tiradooda halkan lagu sheegay waxaan qiyaasaynaa hoggaanka tababarku markii uu sheegay saacadii aad halkan wax ku barateen iyo barnaamijka halkaa ku qoran inuu noqonayo barnaamij waxa uu noqonayaa barnaamij kiciya oo aada u sii kordhiya nuxurka
حولها هي برنامج هذا إذا ما دينا معنكو له داية بوليسكا إذا كإيميجريشن كا إذا كإلالة الحياة بها إنت أمركا كيف قدبه مركا وقوه الرسام معنطا وحي إنه عباليان إنا حوي وينها جمهورية السومالي لان يادون كبا وإنه كوه عباليان إنه معلمت السيدية دمارج وعالم كادو يدب اللوغو وده دبال دقو معلمت حوينكا وحنا اللي دورنا هداي من بوليسكا قرن كسومالي لاند عيد مدين نبا نخي واجب كوغو الرأي برنامج هذا نوغو الرأي وحوية إنا إنو إلالينا حقوق ده حوينكا جمهورية ده سومالي وقود بين محمد شاسيكا اللي مدحوينها جمهورية ده سومالي المدان موسى بيح عبدي كاسي أولوسي دردار بايد اليردني ماان تيغو توبار كدامايستي وحانوري يو حجايسي ديانا الله سيو واجب كوها بريانا يا لما قف وراء يا أبو صحيح قف وراء يا ولكن فجارة على ذي كحري دونا أقول بعهبة تاسنا وين تا وحنا بلينا يا حبلها كسر قيب قري تابركا وأنك جبينا آدي آدو أماني أنا وهم بلينا أنا وقبل قري جسنا الله أن حبله هو يكسر يهنا جا ويكسر يهنا يا إذا ما ذا وحلايا تواصل كهر أما حتى لحسن كهر إذا دوا هيد إن أنتوا هناك بقى تعيد ماذا يهوشون لكن ما كان اللي يسوي بد شلي شن تيجوا على ملانية ترى ده أبض نايد حبلا حق هنا سوق علي حبلا أنا وراه ملانية يا وحيرة ترى حفر ده السوق ولا ندينا آدي أدبار نحن ملانية يا إلى هاي وحنا كنا شيلنا الأبار سنة كتشيليو kuna fududaynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhamaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil waad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kuma gudahood uu ku helay adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijaha dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal Oh, hadal. Bishi ordan. $7. Oh, kelia. Kudarso, foreign kasto adirtana, oh, kubilash. Hadaba, si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac, xidig, 8/8, afargees. Ama, xidig, 2/2, afargees. Isticmaal, shabakadda ugu ballaaran, geyiga Soomaaliland.